إني لبس كيكين درسمين سياسة إيا وضنكو إني كيكين درسمين تمانتا جوكتي ما هي سياسة سياسة دا وقت جيغا لسوي كل دور الشيء بارلمان قوي ما دا وقت جيغا إيا لسوي وقت جيغا لغا عليا تمانتا جوكتي وحاويا وها وضنكي وضنكينا waddanka waad garanaysiin wixii dhibaato loo soo maray waddanka waad garanaysiin xurriyadda sidii lagu keenay waad garanaysiin inta maanta gees uga joogsatay ee dhibaatadeeda doonayso kolka horeba linac bay uga jeegtay ahayd kolka horeba xurriyadda linac bay uga joogtay ahayd waa intii inta maantana la sheegay inay qas ay wadaan kol haddee dhibaato inay ku timiday miisaaniyad ma miisaami karayaan dadkii annaguse waxaan leenahay wixii shalay loo soo dhibtoomay ee loo soo geeriyooday ee odaya islaantiisa lagu kala qaaday ee hooyo ilmeegii lagu kala kaxeeyey si dhib yar in lagu baabiyo ma ogolaanayna kolna si dhib yar in lagu baabiyo ma ogolaanayna kuclad yar weliba weeyaan waxaan wax doonaysa inay baabisaan waxa ummada u dhantahay maan shicibilo u dhanyahay maaynaha waa waxooga siyaasada ah dad siyaasadeed weeyaan oo kursi doonaha ninka kursi doonaya daa iska sugo berri baa xisbiyadii baa la furay waxaa la leeyahy xisbigii baa laynii furay afar xisbi baa laynii samaynayaa taasay kuraasyadu ku xidhan tahay dee kursi ninkii doonaya halkaas ninna loo diidi maayo ninkii shicibweynuhu soo doorto unbaa iman doona ha tani maanta joogta loo adkeeyaana iyadii unbaa joogi maayana shicibku dhan kale uga guryaana halkaa unbay tala ay noqonaysaa dee kolba waqtiba waqtigiisa alla siiyaan leenahay ha afar xisbi aad iyo aad bay noogu badan tahay haddii la eego shicibkeenna ha shan boqol oo kun waa ka wasiirku sheegiyo shan boqol oo kun wixii elektera voteyn iyo kolka la eegana dee waaba waa in yar baan filayaa ha kolkaasi aad bay noogu badan tahay hase haatee waxay dawladdu soo garatay waa guddoon baan leenahay waanu qaadanaynaa haana waan ku voteynaynaa